waxaa sii xoogeystay rabshadihii maalmahan ka socday magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ee somalilan kadib markii ay dadweyno careysan isugu soo bixeen bartamaha magaalada iyo wadooyinka muhiimka u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha magaaladaasi iyo kuwa ka baxa rabshadahani oo ka dhashay dilka taliyo ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka awdal ayaa waxa uu isku bedelay kacdoon dadweyne iyada oo dadweynaha dhigayay dibadbaxani la arkayay iyaga oo calanka soomaaliya ka taagay bartamaha magaalada sidoo kale dadweynaha ayaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada boram la dhexmarayay caalanka soomaaliya oo ka mamnuuc ah in lagu dhex wato gudaha somalilan iyagoona ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah maamulkaasi oo uu madaxda ka yahay madaxweyne muuse biix cabdi ciidamada booliiska oo soo farageliyey rabshadahani ka socda borama ayaa u adeegsaday dadkaasi dibadbaxayay rasaas nool nool taasi oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashada hal ruux iyo tiro tobaneeyo dhaawacyo ah kuwaasi oo haatan lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee magaalada boreme dibadbaxayaasha ayaa dalbanayay in la toogto askarigii ka dambeeyey falkaasi oo shalay xukunka ay ku riday maxkamada darajada koowaad ee ciidamada militariga somalilan sidoo kale dadweynaha reer borama ayaa ku doodaeyay in inaysan joojin toonin banaanbaxa ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka ah ee lagu riday dable axmed cabdi si kastaba ha ahaatee rabshadaha ka socda borama ayaa imanaya iyada oo weli ay taagantaa xiisada dagaal ee magaalada laascaanood la xusuusto in markii hore ay ka bilaabatay kacdoon ka dhashay dilal ka dhacay magaaladaasi kadibna isku bedelay gacanka hadal iyo dagaal toos ah shamis cabdi geedi city smaly t vnrdio waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigooo bartilmaamaydsanaya city somaali tiv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya